kulan soo aan daawadayaal halkan waa dhanka wararka kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeyay ee xaaladda dalka gaar ahaan khilaafka ka dhaca taagan madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble iyo xaaladda uu dambeeyay magaalada Muqdisho qodobada warkaan idin kugu soo gudbin doona waxa kamid ah ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed wax kuma qaba kariyo gurubo iyo kooxo gaar ah inay dabada ay la galaan aragtiya gaar ah in ay raacaan waxba kuma qaba karaan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida General Odwa Yusuf Raage taliyaha ciidanka xooga dalka oo heegan geliyay qaybaha kala duwan ee ciidanka xooga xilli shir jiraad uu ku qabtay magaalada Muqdisho sidoo kale warka waxaan idinku soo gudbin doonaa afriim is daba joog ah iyo digniin loo dirayo mucaaradka oo looga digayo in qalalaasa ay ka kiciyaan iyo dagaal magaalada Muqdisho sidoo kale warka waxaad ku daawan doontaan qoyska Muqtar Rowe Abu Mansuur oo u xilan dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka hadleen wax karun ah warqadii ka soo baxday hay'adda sirdoonka Soomaaliya ee ku aadneyd in Muqtar Rowe la daryeelo caafimaadkiisana uu wanaagsan yahay laakiin ay cadeeyeen dambiga ay ku haystaan sidoo kale warka waxaan idinku soo gudbin doonaa saacadii ugu dambeeyay ee maanta waxa Muqdisho soo gaaray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani imaantii Muqdisho ee Dani maxay ka bedeli kartaa xiisadda ka jirta Muqdisho iyo khilaafka Roble iyo farmaajo sidaasi u arkaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Muqdisho qodobadaas ayaan warka aan kugu soo gudbin doonaa halkan waa dhanka u diyaar garoobay qodobadaas oo faahfaahsan wahagaad aan ku bilaabay warka taliyaha ciidanka xooga dalka General Odwa Yusuf Raage ayaa amar siiyay ciidanka xooga dalka isagoo ku amray in heegan buuxa ay galaan waxaana uu sheegay in ciidanka aan loo ogolaan karin in ay raacaan garab gooni ah ama aragti shakhsi ah oo qof ay ku taageeraan isla markaana hawshooda qaran ay iloobaan waxaana faray oo amar uu ku siiyay taliyaha ciidanka xooga Odwa Yusuf Raage taliyaha kale ee ciidanka iyo sidoo kale askartaba in aysan raacin dana shakhsi ah ama aysan sidoo kale ku milmin siyaasadda oo qaab beeleed ama qaab qabiileed aysan u shaqeyn ciidanka ayna kaliya gutaan waajibaadka ay u dhaarteen taliyaha ayaa xubin kasta oo ka mid ah ciidankii uu kula shiray oo kulanka uu kula qaatay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxa uu sheegay in aan la ogolaan karin in qof ciidan ah u dhaartay dalka inuu difaacayo in haddana uu gashto shaar qabiileed oo markale uu dagaal sokeeyo dalka geliyo General Odwa Yusuf Raage ayaa waxa uu shir gudoomiyay kulan xasaasi ahaa oo looga hadlayay xaaladda taagan waqtigan ee la xiriirta dhanka amniga kulankaas oo ka dhacay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya waxaana kulankaas shir gudoominayay Odwa Yusuf Raage halkaas uu kula hadlay saraakiil kala duwan taliyaasha iyo saraakiisha uu la hadlay Odwa Yusuf Raage ee shirka fadhiya waxaa ka mid ah saraakiisha hoggaaminaya ciidankii badbaado qaran ee kal hore dib loogu celiyo furmihi ay ka soo baxeen waa bishii abril ee sanadkan aan ku jirno waxaana markale maalmahan soo cusboonaanaya warar sheegaya in markale badbaado qaran dib ay u soo laabanayaan waxaana shirka qayb ka ahaa saraakiishii hoggaaminaysay ciidamadii badbaado qaran kuwaas oo si gaar ah ula dardaamay Odwa Yusuf Raage ugana digaya in markale ciidankooda ay soo geliyaan gudaha magaalada Muqdisho qalalaasan ay ka sameeyaan waxaan farayaa ciidanka xooga dalka qaybihiisa kala duwan in ay u adeegaan dalka meel kasta oo ay joogaana ay heegan buuxa oo dhameystiran ay u galaan sidii dalka nabad ay ugu soo dabaali lahaayeen wax dib iyo sidoo kale dagaal aan aysan ka qayb qaadan iyada oo lagu sugnaanayo goobaha iyo xariyaha kala duwan ee ciidanka joogan waxaan farayaa talaya qaybeedyada in dhammaan ciidankooda ay heegan geliyaan sidoo kalena aysan u adeysan karin dana shakhsi ah taliyihii ciidankiisa uu ka qayb qaato ama lagu arkay isaga oo qalalaasa hurinaya tallaabo sharci ayaan ka qaadi doonaa ayuu yiri jeneraalku waa awood badan waqtigan ciidanka Soomaaliya ee Odwa Yusuf Raage taliyaha uu sii hadlay ayaa sidoo kale wax uu saraakiisha faray inay ka fogaadaan wax kasta oo kala qaybin kara ciidanka gudihiisa ka digtoonaada in aad lumisaan kalsoonida buuxa ee bulshada ay idinku qabto taas waxa ay noo suurtagelinaysaa wixii aan ku dhaarana inaan fulino ay yiri taliyaha ciidanka xooga Soomaaliyeed General Odwa Yusuf Raage kaasoo ka soo horjeeda in marnaba qalalaaso
iyo dagaal sokeeya dalka dib loogu celiyo waxaanu ahaa taliyihii ka shaqeeyay in uu kala dhex galo maalmihii la soo dhaafay tagtaagii ciidan ee ka jiray magaalada Muqdisho isagoo taliye walba ciidankiisa ku celiyay halkii uu ka soo ruuqansaday ugu dambeynna kulan degdeg ahaa oo ka dhacay wasaaradda gaashaandhigga isugu yiri halkaas uu kula dardaarmay hadalka general Odwa Yusuf Raaga ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa xilli waqti xasaasi ah uu ku jiro dalka waxaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay hurinayaan dagaal sokeeya iyagoo doonaya in xoog lagu jiiro ciidanka filla Soomaaliya joogo sidaasna looga saaro madaxweyne Farmaajo kursiga uu ku fadhiya ee filla Soomaaliya laakiin arintaas ayaa dad fara badan oo jiraan oo uu ku jiro waxay aaminsan yihiin inay tahay mid dhibaato dalka u sii horseedi karta kaliyana Farmaajo uu uga bixi karo filla Soomaaliya in doorasho dalkani ay ka dhacdo hadalkan digniinta ah ee ka soo yiri General Odwa Yusuf Raaga ayaa waxa uu sidoo kale iimaanaya xilli maalmihii la soo dhaafay ciidanka badbaado qaran oo u badan militaryga Soomaaliya ay inta badan gudaha u soo galeen magaalada Muqdisho iyagoona qarkood ku goodinayay in ay galayaan madaxtooyada halkaasna ay ka soo qabanayaan madaxweyne Farmaajo waxa uuna ku celceliyay Odwa in uu digayo saraakiisha ciidanka hoggaaminaysa in ciidanka amar ay ku siiyaan in goobahooda iyo furimahooda dagaalka ay soo dhaafin halkaasna ay ka sii wadaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Dhanka kalena hadalkan ka soo yeeray Odwa Yusuf Raage waxaa aad u soo dhaweeyay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed kaas oo sheegay in hadal dhaxalgalah u yahay hadalka ka soo yeeray General Odwa. Waxaan bogaadinayaa hadalka uu jeediyay General Odwa Yusuf Raage kaasoo ku aadan in ciidanka marnaba aysan kulmin min siyaasadda loona adeegsan dana gaar ah ayuu yiri Shariif Sheikh Ahmed madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheikh Shariif ayaa sidoo kale Odwa waxa uu ku taageeray qaabka uu ula hadlay taliyaasha kala duwan ee ciidamada hoggaamiya kuwaas oo faray in ciidankooda heegan ay geliyaan aysan ka qayb qaadanna qallaasaha ka dhalan kara siyaasiyiinta iska soo horjeeda ee siyaasadda isku haysta Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa ka mid ah siyaasiyiinta ugu degan ee waqtigan ku jira midowga musharaxiinta waxa uuna Sheikh Shariif hore u sheegay mabdiisa ku aadan inuu ka soo horjeedo in dalka dagaal sokeeyo uu ka dhaco markalana caasimadda Muqdisho lagu kala cararo waxa uuna sheegay in taas beddelkeeda uu door bidayo in xaaladda si degan lagu dhameeyo dalkana doorasho ay ka dhacdo qofkii ku guuleysta ee nasiibku helana sidaasi uu guuleysto una noqdo madaxweynaha xiga ee dalka Soomaaliya intaas diyaar u gudbo hadalkii General Odwa iyo taageeradii uu u muujiyay Sharif Sheikh Ahmed markana ehelada Muqtar Rubow Cali Abu Mansur oo dowladdu xiran ayaa waxa ay ka soo horjeesteen warqad ay soo saartay hay'adda sirdoonka iyo nabadsugida Soomaaliya ee NISA loo soo gaabiyo warqadaas ayaa taliyaha NISA Yasiin Farey waxa uu ku sheegay in Muqtar Rubow uu nabad qabo caafimaadkiisana uu wanaagsan yahay xaaskiisa iyo ciddii kale ee dalbato inay la kulantana ay la kulansiiyaan waxbarasho jaamacadeed uu ku jiro lacago fara badan oo ilaa $7,000 gaarayna bishii Rubow kaliya ay ku baxdo hayeeshee Ibrahim Rubow Cali oo ay walaalihiin Muqtar Rubow ayaa waxa uu wareysiisiyay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da waxa uuna sheegay in warqadda ka soo baxday hay'adda NISA ay ku jireen waxyaabo been abuura waxyaabaha qaarna ay run ahaayeen Ibrahim Rubow oo ah walaalka dhashay Rubow oo Mansuur ayaa sheegay in muddo 3 sanadood ah aysan indhaha saarin walaalkood cid booqatayna aysan jirin caafimaadkiisana ay ka walwalsanaayeen January 2019 ayaa aniga iyo xildhibaano inala ogolaaday inaan aragno Muqtar markaasna waxa uu ku xirnaa xarunta hay'adda nabadsugida qaranka ee Habar Qadiijo wixii intaasi ka dambeeyay maalin kasta oo aan booqo isdhaanaba waana la hor istaagay oo nala ma ogoleen ayuu yiri Ibrahim Rubow oo ah wiil kala dhashay Muqtar Rubow kaasoo wareysiisiyay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da waxa uu sheegay in waqtigan caafimaadkiisa uu yahay mid wanaagsan waa sida hadalku u dhigay taasna ay run ku sheegeen NISA laakiin aysan jirin in waxbarasho iyo sidoo kale lacag dheeri ah la siiyo Muqtar Rubow NISA ayaa waxay sheegtay in wali ay ku haysato dambi Al-Shabaabnimo ah Muqtar Rubow maadaama hore uu ahaa hogaamiye ku xigeenkii hore ee Al-Shabaab oo Muqtar Rubow Cali Abu Mansuur waxaana NISA ay sheegtay in ilaa iyo baaritaanada ay wadaan ay ka soo dhamaanayaan aan la soo diin doonin Muqtar Rubow Cali Abu Mansuur oo muddo waqtigan u xiran dowladda Soomaaliya gaar ahaan hay'adda NISA
ugu dambeyntiina madaxweynaha maamul goboleedka Puntland سعيد عبد الله دني أي وقت دم بقلبته وحى وسوجاري مجال دم مقدشو وحنا ورقة يشيل يعني إن ديارو يهين وكقيب قلوا شركة قلها والتشيك قرن وسوي ريز الوزير محمد حسين روبلي كاس أولو مدن سنة إن لخبطه لبعتن يتضبط بيشان عن كتشرنو سيدا حق هوسي عن كهلني مدحينها أي واحد كسهرية وفيديو رائع كواسو يكجرين مسؤولين سراكيل عيدا يسيدا كلا عيدا ما إلى الجار وأهم مدحوين دني مدحوينها بونسلان أيه روش عين وديارو يهيك قيب قلك شركة إعلامية رئيس الوزراء روبلة وحاولنا تجرب بلارم ومجر روبلة بدل كيس محمد عبد الله فرماشو سوين أيه قصه رجست أرن كاسب إماه شاه مقدشة سعيد دني وح بدن كم بدل كرتو سياسة جديدة وقت ينك جرت مقدشة أي قبان ضد كسيدا وين أفن قيا سياسة ده سوماليا إلا لو كل سنة هاي أي واحد إنه شجعين إن سعيد دني أمري دون رنك معارض كا لكن وحصدوا كل مقدسه كل السجن مدحينها مملو جولات كا جلمدوك أحمد عبدي كاري قرقر يصدوا كل مدحينها هرش بالله على جود الله وقواس وقت قاعد هذا حادين كده هو ده مدحين فرماجو يرزل وزارة روبلة أو قلاف كود عركة أو سكسي شريري صدوا كل هري وحموقف كيسة وعد يستي مدحينها كفر قلب سوماليا عبد العزيز لفتجرن كاسو شجعين وتغير سنة هاي قاب وحوضه يدالد اوضو مدحوين محمد عبد الله محمد فرماشو ولي واحد مقدشي سو قارن احمد مذوبه او اشتغن اللغو وضو ان مالماه سو ادن ومقدشي كسو دقو سي هال كان مدحو وطشي قارن اي شير قود او ييشان وانا اكد دونا وحي كسو قرده اريماس هالكا سيان دونيا ان كسو قبا قبايو وانا اكد دونا وحي كسو قرده انتا سيان دونيا ان كسو قبا قبايو واركواد كما هسان تهي داوشا دا دهد ياد نقو عصب تهي سبسكراب سارو سيهاد دي جارة دلو سعوتيد واركي قدن بي حالة دا دالك هالكن وادان كوارك waxaan oo wanaagsan daawaday meel walba aad joogtid kusoo dhawo barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka oo xilliyadan oo kale aad ka daawatid marcada show qodobada barnaamijkan ku gula wadaagi doona waxaa kamida in ka badan 600 oo basaasiin oo lagu daadiyay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga khilaaf cusub ee u dhaxay mas'uuliyiinta Istanbul iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Turkiga maxay tahay sababta basaasiinta intaas la eeg lagu daadiyay xaafadaha kala duwan ee magaalada Istanbul dagaalada ka soconaya waqooyiga Itoobiya oo soo laba kacleeyay jabhada TPLF oo dagaalada kala ku baaqaysa wada hadalada Mareykanka iyo Kenya ay ku aadan xaaladaha Soomaaliya iyo Itoobiya iyo kulanka madaxweynaha Falastiin oo gurigiisa kula yeeshay wasiirka gaashaandhigga Israa'il qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku gula wadaagi doonaa barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka marka la ku soo dhawo marcada show ka dhiba aragtidaada qodobka ku soo jiita la wadaag saaxiibadaada aad baad u mahadsan tahay waxaan ku hormari doonaa dalka Turkiga wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dawladda Turkiga Suleyman Soylu ayaa eedeen aad u culus wuxuu u jeediyay duqa magaalada Istanbul waxaana uu ku eedeeyay in ilaa ku dhawaad 600 oo basaasiin ah horeyna uga soo shaqeeyay ciidamada qalabka sida uu ku daadiyay magaalada Istanbul isla markaana ujeedada loogu daadiyay magaaladaasi ay tahay inay fuliyaan shir qoola dilal ah oo lala beegsanayo culimada ganacsatada iyo siyaasiyiinta ku aragtida ah madaxweynaha dawladda Turkiga Recep Tayyip Erdogan dabcan taasi waa warka guud ee muuqda balse warka qarsoon waa in uu jiro loola siyaasadeed ama dagaalka lafa jabiska ay ka dhex jira labada kooxood ee ugu awooda badan siyaasada dalka Turkiga kuwaasi oo kala ah koox aaminsan in Anadol ama Turkiga uu yahay dal ay leeyihiin muslimiinta waxaana kamid ah kooxdaasi Suleyman Soylu wasiirka arrimaha gudaha oo ku xisbi ah madaxweynaha talada haya Recep Tayyip Erdogan iyo kooxda Ikram Imam Oglu oo aaminsan in Anadol ama Turkiga ay tahay milkiyad ay leeyihiin masiixiyiinta waajibna ay tahay in laga eriyo muslimiinta sida magaalooyinka Ankara, Istanbul, Diyarbakar iyo dhammaan magaalooyinka kale ee waaweyn ee ku yaala dalka Turkiga kooxda Ikram Imam Oglu iyo kooxa kale oo loo yaqaan 10 December ama 12 December ee shuuciga ah ayaa horay ugu midoobay sidii muslimiinta loogu eriyay lahaa dalka Turkiga marka xukunka ay la wareegaan sidoo kale ujeedada aasaasiga ee loolanka labada koox ee aan kor ku soo xusnay waxa uu yahay doorashada soo socota ee lagu wado inay Turkiga ay ka dhacdo sanadka 2023 oo lagu go'aamin doono in muslimiinta ay sii haysan doonaan awoodda maamulka ee dalka Turkiga ama in kooxda Ikram Imam Oglu iyo xulafadiisa ay xukunka ay la wareegi doonaan kana dhabeyn doonaan eriyada muslimiinta falanqeeyaasha qaar waxay aaminsan yihiin in howlgalka amni ay ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha looga gol leeyahay sidii duqa magaaladaasi Istanbul Master Imam Oglu oo kamid ah
musharrixiinta u taagan xilka madaxtinimada dalka Turkiga looga carqaladeyn lahaa inuu wax sameeyo oo ku yeesho doorashada lagu balansan yahay sanadka 2023. Dhanka kalena fiidnimadii Axada, wasaaradda arrimaha gudaha ee dawladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday inay bilowday olole kormeera oo ballaaran oo lagu beesanayo boqolaal ka tirsan shaqaalaha dawladda hoose ee magaalada Istanbul ama shirkadaha u shaqeeya dawladda hoose ee Istanbul. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu sheegay in boqolaal shaqaale oo lagu shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ama gacansaar ay la leeyihiin ururada argagixisada Turkiga u aqoonsan yahay, gaar ahaan kooxda PKK, baaritaano lagu sameynayo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dawladda Turkiga Suleyman Soylu wuxuu ku nuuxnuuxsaday maalintii Isniinta in arrintani ay tahay mid amni, wax siyaasadahna aysan shaqo ku lahayn, isaga oo tilmaamay in la xaqiijiyay in ay jiraan dad ka shaqeynaya goobo xasaasi ah oo ku yaala degmada Istanbul oo lala xiriirinayo waxa loogu yeeray argagixisada. Sidoo kale waxaa dhawaan ciidamada dawladda Turkiga laga saaray dhowr askar oo lagu shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin ururadaasi. Duqa magaalada Istanbul Ikram Imam Cuglu ayaa ka jawaabay tallaabadii ugu dambeysay, waxaana uu yiri: "Hore waxaan u sheegnay qofna ma dulmin doono, mana ogolaan doono qof in uu cuno xaqayaga. Maanta waxaan kaloo aan leeyahay, waxaan garab taaganahay dhammaan 86,000 ee shaqaalaha dawladda hoose ee magaalada Istanbul, mana ogolaanayna in la dulmiyo." Maalintii Isniinta, Imam Cuglu ayaa weerar ku qaaday wasiirka arrimaha gudaha ee dawladda Turkiga Master Soylu, isagoo sheegay in ololaha ka dhanka shaqaalaha degmada Istanbul uu leeyahay cabirro siyaasadeed, ujeedkuna ay tahay in uu ka farxiyo madaxweyne Erdogan iyo in la beddelo ajandaha dalka oo ay ka cabanayaan dhibaatooyin dhaqaale, iyadoo la tixgelinayo in degmadiisa aanay wax dhibaataa ku qabin kormeerka amni haddii aan la siyaasadeynin. Siyaasiyiinta iyo saxafiyiinta ku dhowdhow xisbiyada mucaaradka ee dalkaani Turkiga waxay ka digeen in go'aanka wasaaradda arrimaha gudaha uu hordhac u yahay ku dhawaaqista maamulka iyo magacaabista duq cusub ee dawladda hoose ee magaalada Istanbul, taasi oo la mid ah tii dawladda ay ku sameysay degmooyin dhowr oo ku yaala koonfurta, bariga iyo sidoo kale bartamaha dalkan, kuwaasoo lagu eedeeyay inay taageero ay siinayaan ururada argagixisada. Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee talada dalka haya ayaa u arka in la dumiyo isbahaysiga mucaaradka ee ummadda inay tahay dariiqa ugu gaaban ee uga guuleysan karaan doorashada soo socota ee 2023, wuxuuna si gaar ahna diiradda u saarayaa iska hor imaadyada ka dhex jira isbahaysigan, gaar ahaan xisbiga Wanaagga iyo xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Kurdiyiinta oo khilaafyo badan ay ka dhex jiraan. Labada xisbi ayaana isku khilaafsan inay isku raacsan yihiin inay doortaan hal musharrax oo ay ku midaysan yihiin, kaas oo Imam Cuglu doonayo inuu u noqdo musharraxa matalaya doorashada 2023. Balse ololaha cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa laga yaabaa inay sii kala fogeyso xisbiyada mucaaradka, sababtoo ah haddii dawladda ay beddesho ama dawladda hoose duqeeda laga qaado xilka, waxaa meesha imaanaya dhibaatooyin iyo fadqalooyin kale, iyada oo lagu eedeyn kara dembiye inuu ka geystay magaalada Istanbul muddadii talada u hayay. Sida ayaad u aragtaa go'aankan, qaybta hoose aragtidaada ku reeb aad baad u mahadsan tahay. Markaana aan eegno, madaxweynaha dawladda Kenya Uhuru Kenyatta iyo xogeyaha arrimaha dibadda ee dawladda Mareykanka Antony Blinken ayaa isku afgartay in si degdeg ah loo joojiyo colaadaha ka jira dalka Ethiopia. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo Antony Blinken waxay isku afgarteen baahida loo qabo in si degdeg ah loo soo afjaro colaadda ka taagan dalka Ethiopia, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Waxaana intaas la sii raaciyay qoraalka ka soo baxay wasaaradda. Uhuru iyo Blinken waxay gaareen heshiis ku aadan sidii loo joojin lahaa colaadaha Ethiopia. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka Ned Price bayaan uu soo saaray habeenimadii xalay waxa uu ku sheegay in Uhuru Kenyatta iyo Blinken ay ku heshiiyeen in Ethiopia ay ka jirto sahayda gargaarka bini'aadnimo oo aad u yar, loona baahan yahay in la joojiyo xadgudubyada ka dhanka xuquuqda aadanaha. Antony Blinken dhowr jeer ayuu tagay magaalada Nairobi ee dalka Kenya inta ay socdeen colaadaha iyo dagaalada ka soconaya gudaha dalka Ethiopia. Mareykanka ayaana si weyn u taageersanaa dhinacyada ka soo horjeeda xukuumadda uu hogaaminayo Abiy Ahmed, balse guuldarrooyin isdaba joog ayaa dhabarka loo saariyey wixii ka dambeeyay markii diyaaradaha dagaalka ee Turkiga iyo kuwa kale ee Iran iyo Chinaba ay ku biireen dagaalka. Xisadda Ethiopia weli way taagan tahay, dagaalo ayaa lagu waramayaa inay ka dhacayaan gobollada waqooyi deegaano dhaca. Dagaalku wuxuu ka dambeeyay kadib markii TPLF oo soo laba kacleysay taageerana ka helaysa oromada ay weeraray ka fuliyeen deegaano ka tirsan xadka canfarta. Waxaa kaloo lagu waramayaa dagaalka ugu xoogan in niminka uu ka dhacayo gobolka Beninshangul. Waxyaabaha ka soo kordha macluumaadyadeenna kale ayaan ku ogaan doonaa markana. Sida ay baahiyeen wakaaladaha wararka ee dalka Turkiga iyo maamulka Yuhuudda Israa'iil, madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas Abu Maazim ayaa booqasho ku tagay guriga uu degan yahay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Benny Gantz. Waxay ka wada hadleen arrimo dhowra sida lagu sheegay macluumaadka.
wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka waxay ku sheegtay kulankaasi in diirada lagu saaray arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dhibaatooyinka raidka soo gaaraya dhanka amaanka iyo sidoo kale qorshayaal kale ku dhawaad 2 saac iyo bar ayaa lagu waramay in shirkaasi uu ka soconayay guriga wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ee ku yaala deegaanka lagu magacaabo Roosh Hayaan qoraal uu bartiisa Twitterka soo dhigay Benny Gantz dhinkiisa wuxuu ku sheegay in fiidnimadii xalay kulankan uu la yeeshay Maxamuud Abbas madaxweynaha Falastiiniinta ina ka wada hadleen hirgelinta arrimaha dhaqaalaha rayidka amaanka iyo qodobo kale oo dhowr ah kulankan ayaa ku soo beegmay xilli muddooyinkii ugu dambeeyay ee Socdeen dadaalada ay garwadeen ee ka yihiin sirdoonka masaarida oo qorshaha qayb uu ka yahay sidii loo wanaajin lahaa calaaqaadka diblomaasiyadeed iyo kan amaan ee u dhaxeeya labada dhinac ee Falastiiniinta iyo Israa'iil falanqayntii guud ahaaneed waa naginta macluumaadkan kan xigeenta aan ku kulmi doono waxaan idin kaga tagayaa anigoo Maxamed Ciise sida iyo kulad wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeena xogaha dunida ee kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida ee degel kasta barnaamijkeena waxaad ku dhageysan doontaan taliyaha 32 sano jirka ee ugu awooda badan ciidamada Soomaaliya safarka iyo dadaalka cajiibka ah ee uu ku gaaray darajadani iyo sidoo kale yaa awood u leh madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay ka amar qaataan ciidamada xoogga Soomaaliya iyo macluumaad kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidanka xoogga ee dalka Soomaaliya waxaa hoggaamiya madaxweynaha, waxaana mas-uul ay ka yihiin amniga iyo jiritaanka iyo xurriyadda iyo sharafta ee dalka Soomaaliya. Taariikh ahaan, ciidamada Soomaaliya waxay ahaan jireen kuwa ugu xoogga badan ee qaaradda Afrika. Ciidanka Soomaaliya ayaa xilli ka mid ah xilliyada weynankooda waxaa lagu magacaabi jiray inta u dhaxaysa 350,000 ilaa 400,000 oo ciidan ah oo diyaar ah. Ciidamada Soomaaliya waxaa la aasaasay 1906-kii, waana markii ay xorriyadda qaadatay Soomaaliya oo ay ka xorowday gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Ciidamada Soomaaliya waxay ka koobnaayeen ciidanka badda, ciidanka cirka iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed oo shaqadooda ugu horeysa ee qabtaan ay ahayd difaaca ee danaha dalka iyo xoreyntii ee dhulka Soomaalida, waxaana si fiican u dhisay oo taageerayay midowgii Soofiyeed, Talyaaniga iyo Mareykanka oo hubsiin jiray ciidamada Soomaaliya iyaga iyo ciidankooda sii tababari jiray dhinaca dhulka iyo cirka. Balse 20 sano kadib, ciidamada Soomaaliya ma lahan awood difaac oo cadowga ay kaga difaacaan dalka. Kuwii hore ee ciidamada xoogga Soomaaliya ayaa duqoobay, qaarna dalka ayay ka baxeen, qaar badanna dagaalkii sokeeyaha ayay ku dhinteen. Laga soo bilaabo dhismihii dowladdii kumeelgaarka ahayd, Soomaaliya waxay yeelatay ciidan yar oo gaadhaya 20,000. Ciidanka maanta jira ee Soomaaliya ayaa ah kuwa difaacaya dalkooda iyagoon haysan tasiilaadka looga baahnaa inay helaan ciidamo qalab sida, maadaama dalku ku jiro dagaalo lama dhihi karo ciidanku waa dhammaystiran yahay. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo sidoo kale loo yaqaano wasaaradda difaaca ee Soomaaliya waa wasaaradda maamusha dhammaan hay-adaha iyo waaxyada amniga ee qaranka, isla markaana gacanta ku haysa ciidanka qaranka ee waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ah hoggaamiyaha sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Sidoo kale, wasaaradda gaashaandhiggu waxay mas-uul ka tahay isku dubaridka iyo diyaarinta siyaasadda ee ciidanka, isla markaasna waxay soo diyaarisaa kheyraadka iyo maamulka dhaqaalaha ee ciidanka ku baxa. Waddanka Soomaaliya wuxuu leeyahay 3 ciidan, kuwaas oo u kala baxa ciidanka dhulka, ciidanka badda iyo ciidanka cirka oo ah 3 rukun ee ugu muhiimsan. Ciidamada badda ee Soomaaliya waa adeega ciidanka badda oo ah wax ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ciidamada cirka ee Soomaaliya waa awoodda ciidamada cirka oo qayb ka tirsana ciidamada qalabka sida. Ciidanka cirku waxay mas-uul ka yihiin ilaalinta hawada iyo
عركة ودك الصومالية مركة ودك الصومالية وحرية دقاتي لحد مديدي أيلا أساسي عيدك عركة وحانا هوقانك عيدان كاسي كعانتكو هايي دوليه وغوريي علي متان حاشي سيكاستبا عيدك عركة الصومالية ووقت أها كو أود بدن جيسك أفريكا أيا بربري كدب سيكاش مديدي وحاسي دبلوسو نوليي سنتكي لبديكن يطبانكي عيد مدى إحوق الصومالية وحمانته قامية جنرال أدواء يوسف راقي أو آ صدن يولب السنجر أو النقضي تلياء قسرية عيد مدى حوق دلك الصومالية سلاوان فلانا مدى حوينان الصومالية أي سنة قدهي حلال ووين أمك عابي أدواء يوسف راقي أو كتر سنة سراكيشة دادا ير عيد مدى قلبك سيدا وحا تلياء عيد مدى اللوكتا لو مك عابي لحي طمك أغوستو labadakun iyo 19kii kadib wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya madaxweyne Farmaajo taas oo beddel weyn lagu sameeyay taliyaasha ciidamada qalabka sida oo dhan taliyaha ciidamada xogta Soomaaliya kasoo inuu yahay nin aad u dhalinyar haddana wuxuu muddo kooban ku noqday xidid ka dhex muuqda ciidamada xogta Soomaaliya waxana ugu dambeyntii sodon iyala basana jirkani odawa yusuf raage oo qabtay xilka ugu sareeya ee ciidamada xogta dalka odawa yusuf raage oo ku dhashay degmada aadan yabal ee gobolka shabeelada dhexe sanadkii 1987 wax barashada dugsiga hoose iyo dhexe wuxuu ka qaatay isla degmada aadan yabal halka dugsiga sare uu ka qaatay magaalada muqdisho sanadkii 2002 ilaa 2005 odawa yusuf raage ayaa ciidamada xogta Soomaaliya wuxuu ku biiray 15kii bisha 7aad 2007 isla xilligaasi waxa tabar ciidan loogu qaaday dalka Uganda muddo hal sano ah waxa uu ku bartay shuruucda ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed iyo ilaalinta madaxda ee dalka VIP Protection Corps markii tabarka uu soo idlaaday isaga iyo dhalinyaro kale ayaa loo xilsaaray in ay tabaran ciidan cusub dalka Uganda oo lageeyay tabar wuxuuna xilligaasi u qaadanayay 10 kale oo dheerada sanadkii 2010kii ayuu dalka dib ugu soo laabtay isagoo xidigla ah waxana loo furay seminar 45 cisho kaas oo ku qaatay dugsiga Hamadhowr ee magaalada Muqdisho isla xilligaasi saraakiil uu ka mid yahay waxa loo magacaabay taliyaal waxa uu noqday taliyaha hurinta labaad ee ciidamada ilaalada madaxtooyada muddo kadibna wuxuu noqday abaan duulaha ururka odawa yusuf raage sanadkii 2010kii 2011kii iyo 2012kii wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ciidamada xogta Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay xoreynta gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeelada dhexe iyo Shabeelada hoose wuxuuna ku mutaystay in la gudoonsiiyo abaalmarino sanadkii 2013kii waxaa tabar ciidan loogu diray dalka Turkiga muddo hal sano ah oo ku soo qaatay takhasuska ciidamada lugta iyo luqada markii dalka uu ku soo laabtay waxaa loo dalacsiiyay darajada dhame muddo kadibna waxaa loo dalacsiiyay darajada gaashaanle oo ku helay abaalmarin oo ku saabsan hawlaha ciidanka sanadkii 2014kii wuxuu waxbarasho u aaday odawa yusuf raage dalka Turkiga gaar ahaan kulliyadda dagaalka ee Turkish Army War College wuxuu dalka u dib ugu soo laabtay sanadkii 2016kii waxaa loo magacaabay taliyaha hurinta koobaad ee ururka lixdanaad ee ciidamada ilaalada madaxtooyada sanadkii 2018kii waxaa loo magacaabay taliyaha ururka lixdanaad ee ilaalada madaxtooyada Soomaaliya waxaana loo dalacsiiyay darajada gaashaanle dhexe 16kii bisha 8aad 2018kii waxaa loo magacaabay abaan duulaha ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed waxaana loo dalacsiiyay darajada sareeyo guuto 22kii bisha 8aad 2019kii waxaa loo magacaabay taliyaha ciidamada militariga ee Soomaaliya waxaana uu noqday taliyaha ugu da'da yaraa ee qabta xilka ugu sareeya ciidamada militariga ee Soomaaliya isagoo ahaa 32 sano jir isagoo 3 sano jir ahaa
markii ay dhacday dawladdi dhexe ee maxamed siyaad barre wuxuuna muddo 3 sano gudaheed ah uu ku noqday taliye hurin ilaa taliyaha ciidamada militaryga ee Soomaaliya ee ugu sareeya kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka dhabka hadal xogtan waxaynu ku eegaynaa dalka Itoobiya Qoyiga dalkaasi Itoobiya dagaalo ayaa ka socda gar ahaan waxay dagaaladu ka socdaan xadka ay wadaagaan wadanka Eritrea iyo deegaanka Tigreega sidoo kale deegaanada ay isku hayaan Axmarada iyo Tigreega ayay dagaalo ka socdaan waxaan sidoo kale eegi doonaa wakaaladda wararka ee Reuters warbixin ay soo saartay ayaa waxa ay ku sheegtay baaritaanno ay sameysay in ay ku ogaatay macluumaad la xiriira in kooxda TPLF ay xasuuq iyo waliba dhibaatooyin kale oo ka dhanaha dad rayda ka geysatay deegaanka Axmarada intii ay gacanta ku hayeen meelo ka mid ah gobolkaasi xogii ugu dambeeyay arrimahaas ayaynu eegi doonaa iyo halka uu wax marayo waxa dhinacaaga bidix fadhiga guulada dhifle isaga ayaa bal inoo faahfaahin doona ama inaysin doona faahfaahinta halka uu wax marayo guulad soo dhow aad baan maasantahay saaxiibka qaase daawadayaasheena oo salaamaya meel walba ay nagala socdaan oo barnaamijyadeena ka daawadaan aad baan maasantahay ayay Itoobiya waan ognahay dagaaladii waa soo laba kacleeyeen maxaa u dambeeyay bal aan halka iyo xadka ay wadaagaan deegaanka Tigreega iyo Eritrea oo aan muddo wax laga soo sheegin hadda dagaalada ay ka socdaan xagee seen wax bilowd magaalada Rama ee ku taal xuduuda kala qaybisa dalalka Itoobiya iyo Eritrea ama si kala daan u ilaahdo xadka kala qaybiya Tigreega iyo Eritrea ya dagaalo culus oo aan waxba la isu reeban labada dhinac ku dhaxmarayaan sida ay tabeenaysay warbaahinta maxalliga ah ee dalka Eritrea iyo sidoo kale tan gudaha Itoobiya ba dagaaladan waxay soo bilowdeen maalinimadii shalay ahayd galinkii dambe waxayna ku bilowdeen si teel-teel ah oo duqeymo la isu geysanayay oo hubka culus la is weydaarsanayay markii dambana waxaa la leeyahay dagaal foolka foola ya deegaanka Rama iyo hareeraheedaba ku dhaxmaraya ciidamada Eritrea iyo sidoo kale ciidankii kooxda TPLF ee dib loogu celiyay deegaankooda waa tii aan ogeyn oo markii dib looga soo saaray xoogagan TPLF deegaanada Amxaarada iyo sidoo kale Canfarta isla markaasina ay dawladdu ku baaqday in xuduuda lagu ekaado ay gudaha isku aruursanayeen TPLF marka weligeedba waxaa jirtay dhankan Eritrea markii la aaday galbeedkaba ciidankan Eritrea kama aysan dhammaanin dhulkan Tigreega markii dawladdu ay kasoo baxday gobolka Tigreega heer galbeedka iyo dalalkan ay ku baaqayeen in gudahaanba Tigreega laga baxo maqala iyo dahareeraheedii Aksum iyo magaalooyinka waaweyn ee Tigreega way ka baxeen laakiin dhulkan galbeedka difaacaya adag bay ka sameysteen oo horaantii bilowgii markay Tigreegu dagaalka dib u bilaabayeenba waa kuwii dhowr jeer dagaalka ku qaaday ilaa 3 jeer meelahaas ay ku qaadeen ciidamada dawladda way ku qaadeen weerar sii cararay oo ay sii baxsanayeen kuwii Tigreega kuwii Eritrea iyadana way ku qaadeen dhankan Canfartana way ku qaadeen marka sidaas bay weligoodba ugu sugnayeen ciidankan Eritrea galbeedka gobolka Tigreega Rama iyo deegaanadan xuduuda dhacmarka hadda dagaaladan cusub ee kasoo cusboonaanaya lama yaqaan wajiga ay leeyihiin iyo ujeedka laga leeyahay iyo cidda sida rasmiga u bilowday toona laakiin waxaa la og yahay kaliya in dagaalo culusi ay TPLF iyo sidoo kale ciidanka Eritrea ay ku dhexmarayaan sidoo kale waxaa la og yahay in qaan badan ay ku kala maqan labada dhinac waa Eritrea iyo TPLF marka ma argoosiba majguluf kale oo cusub oo ay Eritrea bilaabi rabto oo TPLF ka dhanaba ma nimankan Tigreega ee gudaha Tigreega lagu soo wada celiyay ee awooddoodii ay bahashi ku aadeen Addis Ababa iyo deegaanka Amxaarada dib loogu soo celiyay deegaankoodii ayaa isbiday awood oo weerar hadda ku heerkaasay lama yaqaan laakiin meeshaas dagaal culus oo markii hore madaafiic ku bilowday markii dambana ballaadhay oo si adag ay u dagaalameen dhinacyadu welina ilaa hadda socda yaa ka soconaya halka kaliya kuma ka jeha kale oo cusub oo shalayna wararkeena aan ku tabinaynay oo deegaanka Walkeeta ay ku muransan yihiin Amxaarada iyo sidoo kale Tigreegu iyaguna dagaal culus baa ka socda khasaaraha rasmiga lama oga laakiin meesha
وعادك بكر دعايو تشيرب كله سر لابا مركا ما محارة دي لحيت كم هذا ينتيب بألف يد اللفتر كذا ماشى نقول في كقوة دل ما يغنوا بس تيب بألف تيا ماشى الدفاع اللي هو قات كا كدي أرسلنا يسوع ماشى تشيرب كديكتيو نمان كي دولة ديو يو عينا كي محارة دي عم فرتي وحش دب السعودي يا ماشى نقوله رستاجي يا إذا نور لهم هيو لكن حدون خلافات أو عن حلوا هينين أو مر والبا دجالات هذا صار لعابتان أو كل لقون مرنسين يهاي ويان دجالات ده نهادا أي دجالات وكسودان ده كام حارد حدود ده مركل لعبوا وهاج هذا ما سنتهاي وكرده ورك رويتاس وربحن أي داب عضي وهاي كوشك تين بارتنا أي سمي سأي كوجت إن كوحة تي بلف أي ضد الريدة كود شيء واحد قدبيو دمر لايك والله كوشدي dad waxa weeye rayid aha oo si maartay kama ama marti kasa loo dilay ayay sheegtay deegaanka axmaarada oo TBLF ay arintan waxa weeye ka dambeysay bal xogtan say wuxu dhacay halkaas ka dhacday xogtan hada ay Reuters qoreyso aan dib u yara dhigtay tikreego hada markay deegaanka axmaarada ka soo baxeen wixii laga filayay inay ka sameyn doonaan kama wa sameynin ba aadiyad umwa de waxa la islaahay nimankani markay jabaan ee deegaanada ka laabtaan hal wax oo taagan ka batigi doonaan wax walba aqta marin doonaan aqta marin doonaan laakiin ma dhicintaas saadaasha iyo dadka falanqeeya arimaha Itoobiya ee u dhunduleela ee colaadan heerki gaarsiisantahay sida dhabta xogaalka ugu ah ee deegaanadi ku sugan waxa ay bixinayeen ee ka cabsi qabeen iyo waxa da Reuters sheegayso waa labaadu kala fog walow dad la xasuuqay oo ay yar yaraysa ayna lahayn hadii 10 qof la dilo hadii 20 qof la dilo hadii 100 qof la dilo iyo hadii kumanaan la dilo waa un binaadan dhintay xasuuq waa xasuuq cid geysatayna dambi un geysatay laakiin waxa hadda dhacay ee Reuters ka hadlayso magaalada lagu magacaabo Nefes Mecho waxa lagu arkay xabaal wadareedyo dad fara badan oo lagu aasay meesha si madax banaan yey Reuters magaalada Kelgeed waxay ugu sameysay warbixin iyo waxay ugu sameysay baaritaan madax banaan oo iyada iskeeda waxayna ku ogaatay in magaaladani lagu dilay dad fara badan oo dumar iyo caruurba ay ku jiraan xabaalo wadareedkeena way dul istaagtay oo ay soo sawirtay markay inta sameysay Reuters waxay xiriir la sameysay kooxda TBLF masuuliyiintooda jawaabta ka hesha waa mid lagu weydiiyo ha jawaabta ka hesha waa mid la yaab leh geetaa jooreed ninki waayay ba dhumanay yaa la wacay oo la weydiiyay bal xasuuqan iyo waxan meesha ka dhacay xabaal wadareedkan isagoo jeesaya iyo wuxuu yiri maadaama aanu dagaal ku jir dad fara badanna aan hoggaaminayne ma qaadi karo mas'uuliyadda doqon kasta oo dagaalyahan ismooda waa wax la yaab leh waa nin masuul ah oo ururkan hoggaaminayay oo afayeenkoodii ah oo wuxuu ku hadlay ururka oo ku hadlay dad la xasuuqay xabaala la dul istaagay iyo wax la soo xaqiijiyay baana loola tagay aadiyan toqon kasto degalihan ismooda yaa anaga masuuliyadiisa ma qaadi karnaa naga gacanta nagu baxay macnaa weeye dadka sida baalay dalka isaga soo daadanaya macnaa ha ee tobaran haysana ciidanka ha ee iska soo galay hadii aan anaga madax qaadno macnaheedu anagu mas'uuliyadda qaadmayn waa ku kaaba jawaabta la bixiyay waa taas in dhacday adeer taa sababtan ku leeyahayna in meeshan in wax intan ka badan ay ka sameeyaan oo meedka laba aas waayo yaa laga filayay nimanka faqalkoodaan aqaana niman garaaba ma adeer khald iyo sax waxay ku jiraan oo la saxay iyada tooda saxan markay Itoobiya maamulayeen 27 sano ay xukunka hayeen propaganda horta wax ku gaaray ma jir. Tafiyan. Waxa ay soo diyaariyaan ay soo suuqa soo galiyaan. Waxay kaaga dhigi ilaahay muubeenta adduunkan ahaado. Run run. Waxa ku xasuusataa waxaan xasuustaa. Adoo Cabdi Ilay. Oo gaalada iyo Islaamka hal mid ka dhigay wali ma daawad. Iyaga ku soo shubay. Waxa gaalada idiga galay buu ku leeyay. Markuu leeyahay ba ilaahay gaala la ha ilaahay ma gaala niska leh maxaa idinka galay yaani waxaad moodi iyaga dadka xitaa tababareen haday yiraahdo xitaa diin baan ka hadlayna
دين هذا الحب كمان يغنان واحد مودي مفتي إسلام أو فتوانة يا أديان وأوحى يكون صوشبين ويا قد دقن كودي مرك النمان كاني ما لي شوكان بهذاي دتك أرضن قميان وحى كعادة دي ما هنقولها دتكان ما دتكان هنا خالدنا يا بكعادة هذه أدون قرن قال كسر رجال وحى كعادة دي هنا إنسان ما هنقولها هنا يبغى صباح كشيء وهاي صار إنسان سريع وأنا صوبت هذا ديان كي نمرك فيريس ديان كسماري ده مرك عبدي لي شوكي هذان بين سكيل عليه وحاون دمنا oo inaynu TV-da ka daawana dhimana booyada caano ah dhulka lagu shubayo leeyahay caana wax isticmaala la waayo saasa dhulka lagu shubayo taabisa dhimanay waxa kale oo dhan meesha hada baahida lagu dhimanayo aan qeyleeyna leeyahay oon baa lagu dhimanaya lama sheegi karin xitaa markaas iyagoo dibic biya aan haysan iyo waxay dhigi jireen wabiye malaba oo Cabdi Maxamed Cumar noo soo jeexay TV araf ya meesha noo mara من مركان وحنو من أفكار حلو من ترى حيد سلون كيو مع قراءة تاتا يا رباب لوجا بابي نيو مالا جرين هو بيقول قولا يعني ويسو سوري ترين معايا لاي مالك قلنا أي أفر يا لبيه توم بلو بيو كشويين أو إيه رابير ها بقول تلعبا ميسو سوري ترين موي لكن يقو هذا واحد معاني ما قاسو ويكمرنسين هذا حسوقا أي جيستين لا جوار يستد، وأكان أنت أي كذا شو أبين؟ تدخين حواله هذي إيوه، معاك ورهاء مرق بدون تودي وقت وعموقتها. وهاي هذا ما سنتها، ورمضان أنا جهدي أولا، هذا أنا وربك صباح. ده الله يدور دلك الشيء، إنك سواء سن عنا بدنين أنت ولا بدن أي وحياة بدن أي شيء تاني ينقلون أي قبضتين، هدنا وحر مرة ولا تعبان كرا أو أنت بدن أي سميان متشر. محيجوا إليه. نيت هذه أرامض الله كمان ما أودن بيسيد هرما حال كويس بدله ما أود بيشان مي أود بيشان وبابور تكنيكا يسوق عندك أو أي دور تكاب سين ها أو قريه سارين هنا ودريس ككوبوف سين هاي وبلاي كذا مركا نمان كي يعني إنه جو ذي يوم باط هذا أيضا لا تعبر يوم مال دور الله هيو هذا هوشين يس بده شيء بعد مدة لا بعرف ما الله بده هو يسمى يعني هذا وركي أودن بي يعني كهل إنه دكان كأرامض يبيشها قلبه deegaanka horta ay weerareen aqtay mariyeen baabuur tiknikaan ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka oromada ay ka qabsadeen sidoo kale waxaan arkay warshad shir sibir ka sameysa oo iyadana ay sidoo kale la wareegeen oo ay muqaal iska ka soo dhaxduubeen en marka intaas laga yimaado way ka talaabeen mar waa iyaga isku dayay canfart maalo tan shay ha laakiin dibo soo gaaray hada ka qaldan ma dib u soo laabteen jahay wax ka khaldantay waan intii dhagaha lagu dhuftay dib u soo laabteen hada waxay aadeen oo isdhahayaan shooyo roonta binshaan gulgumus maxaa doonayn niyad sabab ma imoodeen inay xagga gaajay jahay waxaan kula jahada ka qabtay mar aan farba siidaynaa mar gulgumus nimankii binshaan gulgumus bay soo siidayay adiga nimanka caawanta ay suudaan ka soo jeejeeday qaqawanaay ama xaarada leebka ku leey jiray ay soo siidayay waxay leeyeen mataakal baan ka dagaalamayna تقال يا هنا جهاد أولا. ما تقولي ده بلده قال ما يعنيس بنشقولك. ما بنشقول جهاد بلده هي ده لفت كيد. جهاد عسى أنه إسكاشن ناي دولت دي بانوير كنا هاي وسلقي عيد ما دولت على هاي بانوير راي وتقال لايك سعدان. ما تأكل قبل كل يراه ده بنشقول كم سكتر سنة دبتوني كبدنا يكوس ولا لابتين. يعني هذا كده قال ما إنه وسيلة جهاد أولا. محاكو راه ده جروف كنا نواصي ولا إنه اسم لارين تينا نواصي ولا إنه ديجان نهر لنا. وانجاري إنه عاصمة دينا وصانا غانا نابا كنتم يا كوحك تانو مالي هذا ما شانتا هي قريدة ودعوة ديال انتا سيان كسو قبا قبايننا وقضب كان تانيا كولان دانبا وحانا نقول رفينا سيدا سيان نبت قليو بسم الله الرحمن الرحيم مالكن وشمس تي في كسو دو دعوة وراركي وقدم بي صوماليا يا عالمكا برام شوريت كان waxyaabaha aynu idinkugu soo baahin doono ee aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyay kulamada oo ka wada magaalada Muqdisho madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor isaga oo la filayay inuu kulansiyo madaxweyne Farmaajo iyo waliba ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble kulamadaas iyo waliba halkay u marayaan ayaa daawan doontaan iyo xubno ka tirsan mucaaradka dawladda federaalka Soomaaliya oo isku dayaya inay baajiyaan qorshaha uu wado qorqor ee ku aadan inuu kulansiyo Roble iyo Farmaajo xisadoodan xal u ka gaaro qodobadaas wixii nagu soo kordha
ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo baahin doona oo aad daawan doontaan. Waa hagaag aynu ku bilownay daawadayaal. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur waxa uu shaaciyay madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor uu ka qaybgalayo shirka golaha wadatashiga qaran ee uu ra'iisul wasaare Roble iclaamiyey. Wasiir Cabdullaahi oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii Axmed Qorqor ku soo dhaweysay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Qorqor uu u yimid ka qaybgalka shirkaasi. Waxaan aniga iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ku soo dhaweynay magaalada Muqdisho, madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor oo u yimid caasimadda ka qaybgalka madasha wadatashiga qaran ee uu hoggaamiyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayuu qoraalkiisa ku yiri wasiirka amniga Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur. Shirkan waxaa si cad u sheegay inuusan ka qaybgeli doonin madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicaiis Laftagareen, halka Qorqor iyo Cali Guud Laawe aysan weli caddayn mowqifkooda ka qaybgalka shirkaasi. Axmed Madoobe iyo Siciid Dani ayaa horey waxay u ballanqaadeen inay ka qaybgelayaan shirkan oo lagu waday 27-ka bishan uu ku furmo Muqdisho, balse dib u dhacay kadib markii khilaaf qarka u saaran gacanka hadal uu soo kala dhexgalay ra'iisul wasaare Roble iyo weliba madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweyne Qorqor ayaa kasoo duulay dhusmareeb oo soo gaaray Muqdisho, welina ma caddeyn qorshaha safarkiisa marka laga reebo warka wasiirka amniga. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya inuu isku dayayo dhexdhexaadin uu ka dhex bilaabo madaxweyne Farmaajo iyo weliba ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Tallaabadii ugu horreysay ee uu qaaday ninka lagu magacaabo Qorqor waxa ay ahayd in uu isku dayay inuu mucaaradka la shiro, balse mucaaradka ayaa isku dayaya inay carqaladeeyaan qorshiisa. Xogayaasha Shubis TV waxay sheegeen xubno ka tirsan midooda musharaxiinta ay bilaabeen olole karana madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor oo toos loogu tiirinayo garabka madaxweyne Farmaajo oo hadda xubnaha mucaaradka ay dhan uga soo jeesteen. Xildhibaan Maxamed Abtidoon oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee laga soo doorto degmada Cadaadada ee Galmudug ayaa qoraal kooban oo bartiisa Facebook uu ku soo qoray waxa uu ku yiri golaha badbaadada Galmudug mar dhow filo. Madaxweyne Qorqor ayaa soo gaaray Muqdisho, ha yeeshee mucaaradka badankood way diideen inay kulmaan si gaara Xasan Sheikh iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa sidoo kale xoog ku helnay in abaabul karana Qorqor ay mucaaradku ka bilaabeen deegaanada Galmudug, waxayna doonayaan in meesha laga saaro madaxweynaha Galmudug oo weli ku jira safka madaxweyne Farmaajo. Wasiirka hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiiqa ayaa qoraal uu bixiyey magaca dhabarjebin qaran isagoo sheegay in badbaado qaran iyo weliba dhabarjebin qaran ay ku wada sugan yihiin magaalada Muqdisho. Fiqi oo qoraalkan soo dhigay bartiisa Facebook ayaa ciidanka iyo siyaasiyiinta badbaado qaran ugu baaqay inay ka digtoonaadaan dhagarta iyo weliba kala furfurka Axmed Cabdi Kaari Qorqor. Badbaado qaran iyo dhabarjebin qaran caawa Muqdisho ayaa lagu wada sugan yahay. Dhabarjebin qaran oo taageersan afgembiga sidee u noqon karaa nabadoon? Waxaa waajib ah badbaado qaran inay ka digtoonaadaan dhagarta iyo kala furfurka dhabarjebin qaran sababta keentay khilaafkan cusub. Waxaa saldhig u ah qalad ay doorashada ka galeen dhabarjebin qaran, sidee qaladkiisa uga nabadoonayaa? Ayuu qoraalkiisa ku yiri Fiqi. Qorqor ayaa la sheegay inuu isku dayay in uu kala furfuro midooda musharaxiinta iyo xukuumadda oo hadda u midaysan dagaalka Farmaajo isaga oo ka shaqeynaya sidii arrintan xal looga gaari lahaa. Madaxweynaha maamulka Galmudug ninka lagu magacaabo Axmed Cabdi Kaari Qorqor ayaa sidoo kale tole casho waxa uu isugu yeeray xubnaha mucaaradka ah, laakiin qaarkood ayaa diiday inay ka qayb galaan cashadaasi. Xubnaha diiday waxaa ka mid ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadajir ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud. Waxaa sidoo kale tole la ogeyn sida uu waxyeeli doono madaxweyne Axmed Cabdi Kaari Qorqor oo ah mid ka mid ah xubnaha sida aadka ah loogu tiiriyey garabka madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Qorqor ayaa la filayaa maanta inuu la kulmo wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo uu kala hadlo xaaladda sidii loo dejin lahaa. Roble iyo weliba Qorqor ayaa waxa ay yihiin dad isku fiican
oo aan xurugu fuuli ka dhixin marka laga reebo inuu Roblo uu arko qorqor inuu yahay mid kamid ah garabyada uu ku duulo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo kulanka Roblo iyo qorqor waxyaabaha diirada lagu saari doono waa qayb ka sidii xal looga gaari lahaa xiisada ka dhalatay isqabqabsigii hareeraha arrimaha doorashooyinka ee markii dambe keenay inay isu goodiyaan labada mas'uul ee ugu sareysa dalka waa Farmaajo iyo Waliba Roble qorqor kulankaasi kadib waxaa la filayaa in madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo isna uu la shiro labada dhinac waxa uu ka dhageysan doonaa waxyaabaha ay kala tabanayaan isaga oo intaas kadib isku dayi doono sidii uu guuleysan lahaa inuu kulansiiyo si la mid ah laba bilood ka hor markay isqabteen madaxweyne Farmaajo iyo Waliba ra'iisul wasaare Roble oo qorqor labada dhinacba isu keenay walow aan kulankaasi wax heshiis lagu gaarin oo heshiiska uu ka dhashay kulan dambe oo uu garoodanka ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta garay ninka lagu magacaabo. Inkastoo howlahan uu u socdo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaari Qorqor dadka reer Muqdisho ay soo dhaweynayaan maadaama inay xabad dhacdo uu diidan yahay, haddana mucaaradka oo arka Roble inuu yahay linka ay dhex marayaan waxa ay ku qancinayaan ra'iisul wasaare Roble inaan dheg jalaq u siin dalabaadka ka imanayo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaari Qorqor. Waxyaabaha Roble ay ku cadaadinayaan mucaaradka waxaa qayb ka ah inaanu la kulmin Qorqor oo aan cadayn mowqifkiisa ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran, iyo sidoo kale tole haddii kulanka qasab ay noqoto aanay ka aqbalin hadduu isku dayo inuu dhexdhexaadiyo isaga iyo waliba madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Xubnaha mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markasta waxa ay isku dayeen sidii u dhabarjabin lahaayeen qorshaha uu wado madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaari Qorqor. Qorqor intuu ku sugan yahay waxaa la filayaa howlihiisa dhexdhexaadinta inuu ku soo biiro madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Labadooda ayaa la filayaa markan inay xal kama dambeysa ka gaaraan khilaafka ka dhashay arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya ra'iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Roble ayaa waxaa la filayaa in lagu qanciyo inuu yahay ninka dalka mas-uulka ka ah marka laga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo amnigeeda. Farmaajana uu yahay madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday, balse uu yahay qofka sharciyad u haysta inuu xafiiska sii joogo inta laga soo dooranayo madaxweynihii isaga bedeli lahaa. Haddii uu qorqor ku guuleysto howlaha u socdo oo uu isu keeno Farmaajo iyo Roble, waxa ay ku noqon doontaa nabar aanay weligood ka soo kaban doonin xubnaha mucaaradka oo har iyo habeen u taagan sidii ay talooyin u siin lahaayeen oo arrimaha go'aamada u gaaray geed fadhi uga noqon lahaayeen wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Xubnaha mar walba taleefankiisa aanay ka bixin mucaaradka waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xitaa qoraallada qaar ee uu soo saaro ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble dadka laga talageliyo qaybta ka ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo, balse dad badan ayaa waxa ay rumaysan yihiin xitaa shan cod wax gaaray inaanu heli doonin maadaama lagu bartay wax qarbudid iyo weliba hanjabaado isdaba joog ah iyo burburin oo kaliya. Doorashooyinka howlaheeda ayaa iyana waxa ay yihiin kuwo iska sii socda walow khilaafaad dalka uu ka jiro. Jubbaland oo u dambeysayna dhowr xildhibaan ayay soo dooratay, waxaana ay ahaayeen xildhibaanadii u horreeyay ee ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo baxa dhanka iyo deegaanada maamulka Jubbaland. Maamulada ilaa iyo haatan doorashooyinkooda la qaban waxaa ka mid ah Puntland iyo Hirshabeelle. Puntland iyada xoogaa dhaqdhaqaaqay ayay wadaa, waxaba ay soo bandhigtay ay habraacyada iyo weliba doorashooyinka inay qabanayaan, laakiin Hirshabeelle arrimahan weli xaggeeda maanay aadin. Koonfur Galbeed, Galmudug iyo xubnaha ka imanaya dhanka iyo Soomaaliland ayaa horay dhowr xildhibaan u soo doortay, ku dhawaad 30 ayay gaarayaan ilaa iyo haatan xubnaha la doortay ee ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, wararkeenii waqtigan waa nagaynta.